Mudane Umar Ali Cabdillaahi wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegay in xanuunka COVID-19 uu mar kale soo laba kacleeyay dunida oo dhan siduu hadalka u dhigay. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa bulshada ugu ku baraarujiyay khatarta xanuunkaasi, waxaana uu sheegay in la raaco talooyinka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland. Waxaana uu yidhi, walaal waxaad ogtihiin oo kale oo rabaan inagu faa'iidaysto fursadan xanuunka COVID-19 waxaad dareemaysaa inuu soo laba kacleeyay adduunka oo dhan. Wadamada jaarkaana tallaabooyin baabay qaadan hor leh oo lagu xakameynayo isku socodka dadka. Jibuuti waa ugu horeysa. Dadka waxaan ku wacyigelinaynaa xanuunkaasi inuu kor u kac u jiro kaysaska. Waan diyaar garownay, laakiin mar walbana markaad nidaamka caafimaadka adduunka eegto, diyaargarow kastoo la sameeyo xanuunkani xanuun waxa weeye dee ka xoog batay oo la maarayn waayey. Laakiin wareeggii hore Ilaahay uu nagu badbaadiyay intii aynu isku tashigeynay iyo talooyinkii caafimaadkii iyo agaasimkii iyo abaabulkeenu galay, wax badan baynu ugu qabsoomay. Haddana tiimaynu ku celinaynaa oo kow, dadku inay hoggaansamaan tilmaamaha caafimaadka; labo, gaar ahaan dadka da'da ah iyo dadka leh xanuunada la nool in si gaara loo ilaaliyo oo xanuunkan laga ilaaliyo. Xilligani ku jirnaana waa xilli qabooba ah oo lama kala garan karo xanuunadii neefmareenka ee walba dhici jiray, taana dadku inay ka digtoonaadaan oo farxalkii, kala fogaanshihii iyo afsaabkii iyo qofkii inuu inta badan dadka dhexgalkooda iska yareeyo intaan loo baahnayn baan ku talinaynaa. Dhaqaalaheennu ma saamaxayo dadku inay guryaha fadhiyaan, laakiin taxadir inuu qofku qaataanu yaanu ku talinaynaa. Waxaana dhammaantiin ood mahadsantihiin. Ballantu waxay 10 maalin walba inaynu tallaabo qaadno oo aynu isku tashanno oo aynu dhinac wada dhaqaaqno. Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Borama.